السلام عليكم داود يا لكل سوداء هذا برامج كحكسيدو إذا كذا ما أنا يا حرونة تي في جسيب مجلة مقدشة وحن برامج كان مرة والبعض نقصه قادنا أريمها سياسة ديد مركز تاجن قطب كأو حساسيسا وحن قصه قادنا دورنا برامج كتبشدة صور أسبوعاتي دورشدة بقلع الشعب كالصومالية وضد بدن أي مديدين إن يجيب كم وجنا يعني مركز اللي يجوا حنان ك لفيلي إن لا صح تبشوي كهرو جميل كراس تقلع الشعب ك يحلقان واي عبشكينين مرشحين وتهتمي كراس تقلع الشعب ك دورشدة ضاي كده على بنتلان دورشدة حلقان هذا قبل هذا وقوي رجزارها عبش الله يكيني وصابتين ريو قوي أما وياش اللقاء في سياسيين تقبل هذا وقوي كده واقعن إن أسكاك هريان دورشدة سي وحان سيدو كالبرامج كان عن خصو قادم دوانا دوان وحان مقدش الله قرد واخي مدل كده واقضي أما الشيكتين بدبادين يسو قل مدو أيانا وان خصو قادم دوانا برامج كوحا مرتين نوغو برهان ورسماع إقال oo xilal kala duwan oo wasiir ka soo qabtay galmudug sidoo kale ah murashax u taagan kuraasta golaha shacabka Soomaaliya ee baarlamaanka 12aad waxaan si gaar ah waliba anaga wareysan doonaa in arinta cabashada murashaxiinta maadaama ka qaybgalayaasha doorashada uu ka mid yahay ayaan si gaar ah u dul istaagi doonaa iyo galmudug oo wasiir uu ka soo qabtay arinta dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee hadda ka bilowday sidoo kale Burhan uga soo caygal waa xogeyaha guud ee xisbiga JPP oo kamida xisbiyada dalka ka jira. Waraan salaaxayaal mudan soo dhawo. Waraa ma sha Allah, hadba ma san tahay televisionka CBA. Waxaan barnaamijka ku soo qaadanaynaa arrinta soo cusboonaatay doorashada golaha shacabka cabashooyinka ka yimid haato xaqii waqooyi haato doorashadii Puntland ka dhacday oo muddo kala duwanay cabasho muujiyeen cabashada tan hadda timid. iyadoo la heshiiyey 9kii bishan maxaa soo cusboonaysiiyey doorashadan bismillaahir rahiim ma soo tahay TV-gan oo ma helinaya iyo dhamaan umada Soomaaliyeed indhageysanaysa horta waxa muhiim ah in la sheego marka koobaad doorashadani doorashadii ugu jiidka u maartay gaabiska badnayd ugu jiidanka badnayd ee soo martay dalka ayay noqotay waxay bilaabatay process-keeda la rabo inuu bilaawdo 2020-ka maanta waxa la joogaa 2022 la joogaa waxa soo martay hal sanad iyo qaybti sanadkii dhamaadkiisii 2020 maanta waxa taagan tahay 2022 marka waa doorasho ku dhaw half time intii Soomaaliya hal tayaram la shaqeyn laha soo jiita mise oo khilaafkii dhorta ma bilaaban 9kii iyo January ma bilaaban intaasna runtii waxa jiray oo heshiisal isugu imaanay habraac la sameeyay shaqo ayaa socotay xasaahatay wax badan oo miro dhalay mayna jirin habba wala iskhilaafay arinta marka waxaan arkaa intaas markii sidaas loo fiiriyo salka waxay ku haysaa khaladaad ku jira salka hoose ee geedka ku jira ama shaqada ku jira taas oo ay ugu horeyso qaabka loo maray markii la sameeyay doorashada dadban qaabkii iyo habraacyadii tusaale ahaan haddaad fiirisid doorashada markii waxa la sameeyay guddi doorasho ayaa la sameeyay oo ay madaxu sameysay madaxa qaranka oo ka kooban dowlad goboleedyada iyo madaxda qaranka ugu sareysa labada nin oo marka primary sirka iyo madaxweyne ka mid joogay marka la sameeyay marka qaab aan is leeyahay dastuurkana waa khilaafsan tahay mustaqbalkana wax fiican ma ahan ayaa lagu asaasay waxaad aragtay in leeyahay gud heer qaran oo doorasho qabanaya oo la leeyahay maamul goboleed kasta 3 qof ama 4 qof ha soo magacaabo dadkiina ay dano kala leeyihiin marka isla markiiba markii guddiyada la soo keenay oo nin walba dantiisa iyo gobolkiisa u wato waxa isqaban waayay aragtida guddiyada isqaban waayay khilaaf horta ka soo bilowday bilowga soo horeeyay kadibna uu sii baahay Soomaalidu waxay tiraahdaa quraanka hadduu alifka ka halaabo albaqara kama toosay marka halkaas ay ka soo bilaabatay waxa kale meesha ku jirta Soomaali danti qaranka iyo midi khaaska ahayd waxa la weyn tii khaaska ahayd baa la weyn marka xafiisyadii iyo dowlad goboleedyadii membriska ka ahaa dowlad federaalka ayaa cid walba danta khaaska ay leedahay waxa muddo inay ka hormarinayso midi guud oo wanaagga iyo sharafta ku jirtay cabasha hadda timid
cabashadii waxay sii kordhisay walwalkii laga qabay in doorashadii ay ka leexato waddadii la filayay in ay marto. Murashixiintii wacbanayaan waxay leeyihiin hadday gobollada waqooyi oo kale hadda tusaale ahaan waxay ka cawdeen in ra-iisul wasaarihii guddiga doorashadu ay waxboobayaan. Murashaxu aday tahay bal walwalkaas makuu muuqdaa? Horta walwal badan waa jira oo midda hadda aan kasoo sheekeynayo wuxuu si gudbay ayaa aasaaska wax badan ayay maaragtay uga hadlaysan yihiin wayna isku xiran tahay. Marka waxaa jirta saddex arrin oo Soomaalida qarannimadeeda cudur weyn ku ah oo Soomaaliduna ay iska dayn leedahay. Saddexdaas arrin marka intay joogaan cid walba way saameynaysaa, qaladaad badanna waa dhacaya. Saddex arrin waxay tahay cadaalad darro, shaqo la qabanayo oo cadaalad darro lagu sameynayo oo aan cadaalad laga ahayn sida ama xeerku qoraya ama wixii lagu heshiiyay qorayaan aan loo fiirinin. Tawaqdo waxa la yaa qabyaalad oo Soomaali dishay oo qof walba qofka asaga markaa la jira uu la fiican yahay wuxuu sameynaya. Lambar saddex musuq. Intaas waxaa sii welisa danaysi. Hadda tusaale ahaan xafiisadii u sareeyay dalka ayagaa is haysta, waxa u badanoo la isku haystaana waxay u badan tahay dan aniga sida aan rabaa shaatiga aan u talo iyo aniga sidaan rabaa u talo shaqadiina waa hal shaqo. Sidoo kale musharixiinta ama intaana musharixiinta gelin dowlad goboleedada waxa weeye waa la farci dowladnimada ee federaalka ayagii markii la rabay inay dee shaqo ayaga horta waxa la siiyey aysan lahayn oo in state oo doorashadii maamulo meel ay ku taalo iyo xeer qeexaya midna ma jirto. Hase ahaatee markii la siiyey oo shaqada iyaga loo dhiibay waxay ku fakareen boqolkiiba sagaashan in ayaga gacantu gasho oo ay danahooda ku aadiyaan. Doorashadiina dad badan baa ayaa mataqaana danaynaya oo raba inay mataqaana tartanka ka qayb galaan. Marka dana isdiidan oo aan sharciyadii dastuurkii inta badan laga soo waxaad gudbaayo ayaa sal ay ku haysaa buuqeed. Haddaad markaa taas usoo laabto su-aasha ah walwalku ma nahayaa oo raggiina hadda musharixiinta wuu nahayaa marka si saxa looga jawaaba. Anigu markaan aniga shaksiyan doorashadan aan soo sharaxayn wax walba waxay leeyihiin maogtahay meel ay kaaga dhalato. Dalkan intuu laga soo bilaa 2020 markii xarata laga soo bilaabo oo hadda laga joogo muddo laba sano dowladnimo baa soo socotay. Marka hore waxay ahayd oday baa soo xulaya qofka MP-ga noqonaya baarlamaanka. Markaas waxaa la isdhahayay war odaga ha laga gudbo hal qof isaga baasha gacanta u gelinay bal dadka hala badiyo haddaan qofii cudur gaari karin bal dad badan ha codayaan si dadku fursad loo helo. Arrintaas saasaa loo sameeyey horta in doorasho dadban oo aan qofii cudurna ahayn hal qofna uusan maamulayn in la sameeyo si musuqana looga fogaado iyo eexda looga fogaado. Arrintii marka saa loo filayay waxa way dad badan baa marka sidaas loo sameeyey hami ka soo galay in dad badan codaynayo ay codkooda ka raadsadaan ay warsadaan. Taas horta anigu waxaan ka ahay qayb baan ka ahay. Arrintii marka la rabay in sidaas loo fakaro waxaa soo baxday in boqolkii qofood ama 51 sanadka hore lasoo dhaafo kale inaan midna sida loo rabay aan loo maamulayna la rabaa iyada laftigeeda in loo tolo sidii qofku markaa meesha jooga ama maamulaya in loo ekeysiiyo. Buuq marka wuxuu ka dhashay oo hadda ka yimid oo consignka dad badan ka qabaan wixii la rabay in loo ekeysiiyo wax dadka ka dhexeeya ayaa waxa u ekaaday inta badan wax dad gaari ay mataqaanaa siday rabaan u ekeysiinayaan. Haddii hadda aan tusaale ahaan soo qaadano aqalka sare waad aragtay dastuurka wuxuu qorayaa qofka muwaadinka waa la dooran karaa oo xaq buu u leeyahay in la doorto asaguna waxbuu dooran karaa. Waxaa arkaysaa iyadoo la leeyahay qof hebel waa la diiwaan geliyey CID baa soo maray lacagtii khidmadii laisku qoray wuu baxshay haddana waxaa loo diiday inuu ka qayb galo ayaad arkaysaa doorashada qayb galo. Taas marka waxaad gudub cad ku tahay aasaaska sharciga dalka u yaala dastuurka ugu horeeyo oo wax caadi hadda dhaca waayo hadda aan shaki ku jirin tan iyo tii horeba laakiin tan hadda ay sii xoog badan tahay. Waxaa arkaysaa dadkii ergadaha oo la rabay awooddooda inay boqolkiiba boqol dhaqanku ay lahaadaan oo ay soo xulaan
oo gudiyadii ee mataqaan ay madax banaanaadaan in qabiilkiina uusan madax banaanayn weyn jirin gudiyadiina aysan laftigood aysan madax banaanayn marka hadda aada fiirisid gobolada waxa ka dhacaya waxaa arkaysaa xero ciidan oo magaalooyin ka fog oo dadkii meel aan dhaqanka tegi karin oo odayaasha dadkii bulshada tegi karin oo magaaladii ay weyn tahay caasimada ama ay tahay oo dadkii loo raraayo meel xero ciidana taas marka micnaheedu waxa waaye wixii xalaasha barqadii baa la quutaa laakiin tan hamiinkii baa la quudanayaa marka waxay ku muujinaysaa in habraacyadii iyo nidaamkii la dejiyey in geesa laga maraayo aan dhag jalaq loo siinayn iyadoo la fiirinayo dan khaasa haddii kuraastii aysan furnayn oo mid xero ciidan la gelayo iyo mid qaabab kale loo bedelayo oo xiran oo waxa la yihahdaa malxiis siyaasadeed loo sameeyey miyaana ka habooneyn in la yihahdo dowlad goboleedyadu sida aqalka saroo kale dadka waa iska magacaabayn lahay ayagoo soo gudbiyeen oo ha yiraahdeen war tobankii xildhibaano ka imaan lahayd degaan hebel madaxweyne hebel baa soo gudbiyey miyna saas ka fududeen wallahi horta saas haddii la yihahdana waa iyadii kaba loo sii tolay xumaantadii oo kaba loo sii geliyay noqonaysaa laakiin hadda kama mudubno marka horeba aqalka sare waa arkaysayo dadkii soo sharxay badanaa hool kama gelin dad baa loo sameeyey formalitina waa loo doortay haddana waxaa muuqata in arrintii golaha shacabka la filayay in lagu nasto oo qabiilku ay soo xushaan qofka ay u garanayaan inuu berri mateli karo oo mustaqbalkooda deegaankooda iyo matalaada qaranka iyo sharciyadii dalka ciddii hogaamin lahayd in qabiilku ay kasoo fakaraan arrintiina ayada meeshkaasi baxayso laleeyahay qof hebel baa malxiis wata arrintaa malxiiska waxay ku tahay cudur weyn ay ku tahay dimuqraadiyadda sharafta qaranka soomaaliyeed iyo jiritaanka in dowladnimada soomaaliyeed ay taabo qaado marka waxaasoo dhan khaladaadkii ay ku bilaabatay oo hadba midi soo baxayso ayay sal ku haysaa marka cabashadaas guud si guud bay u jirtaa waxayna sal ku haysaa waxaa la yihahdaa qayladu haddii masaajidka ay ka timaado haddii qaylo timaado oo la yihahda masaajidka ayay ka timid meel kaloo la aado malaha marka qayladii baa waxay ka imaanaysaa xafiisyadii la rabay iyo inay wax saxaan oo xeerarka ilaaliyaan oo dastuurka ilaaliyaan oo ummaddii iyagu cadaalad sameeyaan ayaa waxaa ka imaanaysa qayladii ka imaanaysaa marka shacabkii inay fiirsadaan ma ogi ama qof kastoo stakeholder arrinta ka ahay inuu fiirsado wuxuu awooddiisa u sameeya ma ogi asagu wuxuu usixi karo ma jiraan sababta gacanta aduu kama haysid shaqada midda kale oo walwalka laga qaba waxaa ka mid ah dadkan loo baxshay oo saxiixaya ama soo xulaya ergada soo dooranaya xildhibaanada oo ka imaanaya civil society-gii odayaashii dhaqanka iyaga laftiga waxaa leeyahay liiskii qabaa'ilka ka yimi mooye liis kale oo maamulkii ama siyaasigii tartamaya uu soo gudbiyey baa meeshii lagu bedelaya wallaahi horta si guud marki loo fiirsho anigu ma naqaan oo hadda ma dhihi karno goobjoog ma nihino ma dhihi karno liiskaas waxaa soo gudbiyey qof hebel baa soo gudubsaday oo keenay laakiin waxa mid baan ognahay oo ku jirta habraacyada ku jirta taa waxay tahay in la yidhi dowlad goboleedka guddiga heer dowlad goboleed ee meeshaa shaqada ka wada ayaa soo magacaabaya labada qofood bulshada rayidka ka imaanaysa bulshada rayidka la sheegayana bulshada rayid oo la yaqaano oo boqolkiiba boqol laisla yaqaano awal dhisnayd mayna jirin awal hadda taana shaqada ayaa lagu soo kordhiyay in lagu daro dad wax ka soo xulaan ergooyinka inay wax ka soo xulaan qolada bulshada rayidka la yihahda marka guddigii heer statena waa midkan hore kugu sheegayo waxaa soo xulay marka horeba madaxweynihii statka soo xulay oo rabitaankiisa ku yimid marka mar haddii madaxweynihii soo xulay waxay inta badan fiirinayaan ixtiraamayaan bal meesha madaxweynuhu ay niyaddiisu la jirto marka saasa wax ku imaan karta marka in se qabiilkii door ku yaalan oo qofka bulshada rayidka usoo matalaya inuu ayaga xaggooda ka yimaado habraacay ku qoran tahay odag laftigiisii baa waxaa laga yaabaa markaad fiirisa habraaca aasaas waxaa jiray ahaa 135 oo 2012 halkan odayaashii 2012 iyo maaratay 2012 dhisay oo waagii dee mataqaanaa aas-aaskii u ahaa shaqadii markii u dambeysay oo laga baxay ku meel gaarka 135 oday bay ahaayeen odayaashaas waxay ahaayeen fundamental aas-aaska dhaqanka soomaaliyeed bay ahaayeen ayaga hadda sanadkan laguma wax xusima habraacii
marka odaga saxda oo beesha laftigiisa soo calaamad soo saaray yuu noqonayaa ee meesha ka imanaysa ay laftiga taas oo ayna soo albaataaga marka waxa soo dhan waa isku qasan yihiin waxa la u muuqataa marka sida la isugu qasay inay tahay in hawlo kale ay meesha ku dhex socdaan adigoo musharaxa siyaasiya in badanna walwalkaasi dad badan ay qabaan ha la qaba meeshiina han uu kaaga jiro inaad kursigii u tartantid ayna ku muuqato caqabadaha jira iyo sida jaranjarta laiskaga tuurayo hadda sidaan soo aragna dad badan ay uga hareen kuraasta ay u tartamayeen doorasho ah in aad doorasho furan aad ka qayb gashid oo maxaan ku dhahnaa kursigii ama aad heshid ama aada weydid niyadaada boqolkiiba horta maadsan tahay waa su-aal fiican horta marka koowaad anigu aan arrintan gelayay habraac ma jirin oo habraac ma jirin oo qorsho wuxuu ahaa weliba mar kale waxa laga soo tegay 300 baa la yidhi ayaa dooranaysaa oo weliba 3 kursi oo isku beelaba la isku daraayo 1000 qofood ay wax dooranayso horta hamiga markuuna soo galay oo aniga soo galay horta markaasaa kow ahayd muddo sanad iyo bar aan kaami garaynanay oo habraacan uu jitamahay waxaan sugaynay bal in wax la saxo oo bal sida hadda habraacan yahay ama habraacyada ku bilowdeen inuu lagu socdo ugu yaraan in lagu socdo oo taasoo haddii lagu socon lahaa rajo dhexdhexaada ay imaan lahayd hadda markaa sida hadda wax u socdaan rajadu waa runtii waxaan dhihi karnaa waa soo yaraanaysaa laakiin haddana anagu dee waxaan u soconaa oo anigu u socdaa ma ahan inaan maanta wax helo laakiin waxay tahay dadka inaan cashar la siiyo oo ah inay iyagu leeyihiin doorkooda qofka matalaya in ayaga ay soo xushaan lagu wacyigeliyo mustaqbalkooda muddada hadda aan kaambeyn ku jiray dad badan oo is aragnay dad badan oo aan sheekaysanay dad badan oo dhallinyaraah dad badan oo mustaqbal leh waxa weeye wax badan baan kala faa'iidnay marka muhiimadda ma ahan inaan anigu kursiga hele dalka in lagu jiheeyo waddada saxda ayaanu qayb ka qaadanaynaa meeshii uu gaarigu nooga shidaal beelana waa suweynaa laakiin waxaa muuqata daldalolo badan oo qofkii u socday inuu tartan xalaala wax ku helo inay wax badan kasoo laabanayaan daldalolaas markaa see loo sixi karaa maadaama hadda waxaan aragnaa in qayladii xafiisyadii ugu sarreeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha oo kale laga cabanayo ee dowlad goboleedyadii waa otaati ha kasoo sheekaysay xaggee baa sax loo aadaya de masaajidkii baa qaylad ka timid hadda midaan ku sheegay waxaan ku ray masaajidkii baa horta qaylada ka timid 7 nin miya mise waa 8 nin baa miiska fadhiya qaranka u fadhiya baarlamaanka mar hore waqtigiisa dhammaaday madaxweynihii waqtigii sanad ka hor buu dhammaaday meel buu ku jiraa prime ministerkii iyo nimankaas dowlad goboleedaha oo aan xaqba u lahayn inay doorashada iyagu ay odayaal ka noqdaan ayaa hadda layidhi hawshii qabta ayagiina sanad iyo bar ayay baasha la jitamaysaa habraacyadii oo weliba dhaliilo badan ku jirtana oo hadda aan ka sheekeynaynana in la fuliyo boqolkiiba boqol la fuliyo kama muuqato waa tanahayo qayla markii la bilaabo qaylada bilaabanaysa iyadoo habraaci loo jeedo inuu maarat si cad looga hor imaanayo arrintan marka waxa weeye waa masaajidkii baa qayladii ka timid meel la aado hadda sanadkan in uun hal mid baa noo furan in doorashadaasi ay horta bal ay si unagu dhaafto oo lasoo xulo bal horta si walba lagu keene in la keeno golo shacab iyo aqalka sare wa xulan yahay in baarlamaan soomaaliya meel ka soo baxo markaasna bal cid ay doortaan arrintaana dib soomaalida intii markaa mas-uuliyadda qaadaa ay dib isugu laabtaan oo baarlamaanku soomaaliyeed ugu horeeyo in waxaanoo kale dalka aysan kusoo laaban laakiin middaana hadda wax hadda la saxayo oo de waa dhici kartaa markii meel qof laga qaniino oo qaniinyadu ku adkaato in la yidhaahdo war hal isku yimaado bahasha xoogaa aan qaboojinno waa laga yaabaa laakiin wax hadda inta intii hore sanad markaa lasoo qaban waayo hadda la saxayo laleeyahy boqolkii boqolba xalaal laga dhigay hadda doorashadii waxaa lagu mudaysan yahay in 25 bishan ee soo socota ay dhamaato ma ku muuqataa rajadaas wallaahi markaad fiirisid waqtiga lasoo berdareeyey oo lasoo loosgareeyey oo sanadkii xogaaga ah iyo hadda marka u dambeysay go-aankii ahaa 4-cisho oo hadda 9-kii bisha 12 hadda ay tagtay 30 iyo wax lamidii inaysan 200 xildhibaan ugu yaraan iyo ka badan inaysan kusoo bixi karin baa ii muuqata laakiin waxaa ii muuqata haddii hadda khilaaf cusub uusan imaanay sidaan hadda ay ku jiitanto inay intii hadda la sheegay iyo xoogaa un waqti kale dheeraada oo aan saa usii weyneyn inay kusoo dhammaan kartaan aaminsanahay
لكن waxa qatar ah oo qatar ka iman karta sida wax u socdaan in wixii si socon waayaan oo talaabo qaada waayaan marka la hadana ay baasha istaagto dadkii waayay wixii ay ku aaminayeen in falcelin ka timaado ma hakin karta islaanay ma waxa leedahay jiitankan asaga laftigiisu wuxuu keenan karaa saameyn kale oo in qolihii hawshii waday in ay laftigoodu ay si kale u beddelaan ama aragtidoodu ay midaysnaan meelo badan ayay wax ka iman karaan marka kooban dadkii kuraasta xaq u lahaa inay u tartamaan oo loo diiday oo dhibaato badan dareemayay oo luqadda hayso oo wax badan ay maskaxdooda ka guuxayso inay meelaha qaar dhib ka soo laabto waa suurtagal waay ilaa bil-aadanku markii la dulmiyo pressurekaas la saaraa wuxuu ka yimaadaa action baa ka yimaada taa horta waa macquul number two raggan hadda odayaasha oo hawsha wada oo aan isku danta ahayn oo nin walba rabaa dantiisan u ekaysiiyo wixiina hal shaqeeyayiin inay isaga hor yimaadaana waa suurtagal oo hadda waxa ku dareemaysaa bil ka hor waxaa la isku haystay guddiyadii baa la isku haystay hal la daayay iyo waa la dayn maaya dhib badan baa laga soo maray oo hadda waa la bedelay waxaana ahayd ka dhalatay shaqooyinka soo baxaya oo aan isku aragti laga ahayn habraac toosoo la waafaqayana uusan jirin baa horta khilaaf ka imaado hadda marka danleydii awal hawshan qolaba meel u jiidaysay in hadda sii kala jiidaan oo haddana waa mana kala maarmaan oo shaqadii cidba gaarkeeda ma wadan karto kala danna waa yihiin oo danti guud boqolkiiba boqol hadda wax la raaco badan oo la isku racsan yahay ma jiraan marka in hadda khilaaf yimaado wax oo la filan karo waay waxaa jirta cabasho soo baxday oo dhinaca gobollada waqooyi siyaasiyiintii iyo dhaqankii ka timid oo uu dhaqanka uu ugu magacweynaa boqorbuur madow si gaar ah waxaa loogu xusay ra-iisul wasaaraha iyo mid ka mid ah beelaha soomaaliyeed weliba beesha uu ra-iisul wasaaruhu ku aftirsadaa hadalkaas oo weliba falcelin badan ay ka timid sidee buu ah hadalkaas horta boqorka intaanan falcelintiisa iyo siday u agtahay aanan sheegin boqorka horta mar dhow ayuu yimid caasimad dalka markaad fiirisid hadalladiisa iyo taariikhdiisa horena maba ahanba nin aaminsan soomaalinimada iyo wadajirka soomaaliyeed nin aaminsan goonigoosadka somalilan oo muddo kasoo shaqaynayay oo hadda markuu muqdisho yimid sheegay in shacabkiisa ku aragti yahay asagu inuu ku aragti yahay shacabkiisa somalilan yiri waxaan ka goosanay soomaaliya horta boqorka horta waa nin sidaas aaminsan waay nin marka soomaaliya inay kala goodo aaminsan oo halkan ka sheegay oo awal 30 sano halkaa la jiray maanta inuu yimaado oo ka hadlo yidhaahdo soomaaliya waa xadhisahaya oo ama waxbaa halaabay ama waxbaa hagaagay horta lafteeda horta waxay tahay gef ku ah qarannimada soomaaliya ana sida ila tahay maxaa yeelay dal adigu aad kala goynaysid oo aaminsan tahay in la kala gooyo inaad dhaqan u noqotay suurtagal maha waad dhistid marka waxaan u arkaa fakerka boqorka uu ku hadlay inay tahay caqabadayn iyo sharafdil dowladnimada soomaaliya waxaa kaloo ka mid ahayd boqorka hadalladiisa inuu yiri ra-iisul wasaaraha qaranka soomaaliyeed ra-iisul waxba laga taban karaa waa la dhaliili karaa shaquu gacanta ayuu kula jiraa laakiin ra-iisul wasaaraha dhaliisha aad u qabtid waa qaab dawliya xeerarka hadda doorashooyinka la fiirin karaa guddiyada khilaafaadka jira madal baa jirta nidaam loo maray leeda laakiin inuu boqorka la soo istaago oo uu yidhaahdo beeshiisi baan u ergoonay waa arrin kale ayna khalad kale oo weyn aada u weyn waay oo muujinaysa in khilaaf iyo soomaali in kala qaybsho ay niyadda ugu jirto oo qalbiga ugu jirto sababta waxa weeye waxaa laga shaqeynaya waa dowladnimo qabiilka prime ministerka maaha wuxuu u shaqeynayaa qaranka soomaaliyed ba u shaqeynayaa qabiilkaas marka sabab loogu soo gudbo oo idaacadda looga sheego qabiilkiisa inay wax ta khaldan yihiin ama ay dembiga qeyb ku leeyihiin ayna gaf kale la galahay waaye soomaalinimada iyo dhaqanka iyo usuuban marka waxaan arkaa marka lasu soo koobo buur madowga hadalkiisa hadal lagu naafaynayo wadajirka ummadda soomaaliyeed waxaa boqorka garmiisa taagnaa senator samatar oo kale oo aqoon-yahan oo muddo ku dhex jiray siyaasaddii cabdi xaashi iyo asna habeenaa kadibna muqdisho oo
waxaan ku raad dadka lagu tiriyo in ay midnimo raadiska yihiin marka Soomaan kar waa tabasho jirtay horta siyaasiyintu waa dawa hore u sheegnayo nin walba meeshu wax ka soo heli karo inuu garaaco waa wax weeye sometimes way dhacdaa oo wax badan lama xiriiro marka aniga hadalka boqorka iyo hadalka ragga siyaasiyinta oo maalmo meel jooga hadda Cabdi Xaashi shalay rajaaruhu waxa la shaqeynay oo dhahay rajaaraha cadaalad ka sugeynaayo madaxweynuhu ka cabanay marbu madal la sameeyay madax u ah intaas waxa salka ku haysay markii dambe waa uu la tartamay waxa ku soo baxday warqadiisii asagoo yiri kaliya baan ayaan rabaa in kursiga aan tartamo kaliya oo habraac aan ku jirin waxaas markaa waxa muuqata nin siyaasi ah oo raba inuu dantiis kaliya toogto ana markaa hadalka Cabdi Xaashi iyo Samatar iyo waa hadal siyaasadeed waa la dhigi karaa oo ay wax ku riixanayaan laakiin hadalka dhaqanka ka soo yaray uu ka saameyn badan yahay oo ka culus yahay marka la fiirsho nidaamka hadda Soomaalida ay ku dhaqanto marka hadalkaas hadalka boqorka ayaan anuu ka qaadanaya hadalka boqorkuna boqorku nin aaminsan Soomaali inay kala goodo oo hadal uu meesha yimid oo dhibaato hadalkiisa uu ku noqonayo dhisida qaranka hadaan in yar dhinaca kale ka fiirno gelmudugo qale waxaa looga dhawaaqay madal la magacbaxday badbaado gelmudug gelmudugna waa meesha wasiir ka soo noqotay haatanna doorasho aadaysid madashaas lagu dhawaaqay gelmudug xilligan yaa laga badbaadinayaa yeyse maxaan ku dhahdaa ka badbaadi lahaa ee gacanta ku hay halkaas madashaas waxa ka waxay madashaas horta runtii aniga ima muuqato madal iyo wax hadda ku haboon wax hadda la sameeyayna badbaado ma ahane waxaan u arkaa caro iyo ciil rag ay iska qabeen inay ayagu magaca u sameysteen oo ay yiraahdeen waxaan badbaadinayna galmudug hadaad fiirisid waa state-ka runtii meel dhabar ku yaala dad badan ay wada degan yihiin hadirtaan runtii dhibaatooyin badan soo maray oo hadda soo kabsaday waa markii ugu fiicnaa way oo hadda ay shaqo socoto oo asagoo wada jira oo ishaysto hawliisu ay socdaan inkastoo dhaliilo badan ay jiri karaan marka maanta wax xamar koox yari ay inta meel la fariistaa hotel fariistaan si qarsoodiya u yiraahdaan waxbaan badbaadinaynaa waa bilcagsi way waxbay burburinayaan oo cara ayagu ay qabaan oo laga yaabo inay dan shaqsiya ay waayeen daraadood bay waxay rabaan meesha ay ka soo jeedeen oo adriyaashoodii habraryarahoodii iyo hooyooyinkood deganaayeen inay dab ku shidaan marka kuwaas marka waxa muuqata wax faa'iido ah oo hadda ay u keenayaan galmudug aniga kale iyo muuqato nidaam kale oo galmudug hadii wax ka qaldan lagu saxo miyaan lahayn waxaan aragnaa mar wax la leeyahay ahlo Soomaali oo ka soo dhistay mar badbaadada timid dadka kan waxay ka cabanayaan oo u jeedaan qalabka saxmiyan lahaan oo nabdoona oo inta uu samreeb la isla aado ama xaruntii maamulka la tago si hoos loogu xaliyo way leedahay galmudug waa hay'ad dawliya waay oo mataqaana qoloba dee shaqo ay leedahay maamulku marka del hay'adu leeyahay hay'adahaas waxa weeye waxa ka mid ah hay'adda fulinta hay'adda baarlamaanka tiiga soorka inta galmudug waa leedahay hadii wax la dhaliilayo qofka bilaadanka ay dhaliil way maamulku waa leeyahay waa inta soo soo istaago wixii marka asaga ka laga khalday ama wixii si guud maamulka uga khaldan uu sheegi karaayo hadda uu santos uu sheegay madaxda hadda media waa marsiin kara laakiin inoo ayadu hay'adii jiraan oo wax hadda mataqaana hawsha ay socoto inuu yiraahdo anoo shakhsi ama anoo laba ama anoo saddexa ayaanu badbaadinayna taa waxa way waa been iyo maartay propaganda iyo wax kicin way marka taas aanu uma jeedo hadda wadanka abaara ka jira dad baa dhimanaya qofkii energy haya ama raba inuu galmudug wax u taro tala uu siin karaa laakiin badbaadada saxda waxa u baahan dadka dhimanaya gaajadu iyo abaartu dilayso marka waxaan dhihi lahaa kooxaha hadda maadaama ay badbaado qorteen dadka dhimanaya inay badbaadshaan iyo xoolaha biyo u dhaanshaan taas ayaan kula talin lahaa badbaado siyaasadeed baa la leeyahay weeyo dadkii waa kuraastii ay u tartamayeen waa u jeedi laayihiin waa dee marka hore aan waxaan ka soo sheekeynay inay cilad keeni karto haddii kursiga la isku diido ama waxa la isku leeyahay la isla leeyahay la isku hor istaago marka dadka kan Soomaa oran kara waxay go'anayaan waxa ay lahaayeen oo ay ku haaminayeen way u jeedi laayeen sidaas ay keenaysanay horta qayb way ka noqon kartaa laakiin marka adigu aad waxa adigu arabta aweysid waxa adigu arabta 0.01 ma dhama danta qaranka iyo danta deegaanka ka soo jeedid
هذا أمرك بقول كي وحل أديك أويسيد ما هن ويحد ما يو أنا سلك أكيد ويسيد ما الله يقولي بعد ما قاعد في عن أبي حنيس ذوق ليسيد أنا أحب دواعي نسيد ضدك هذا سياسيين تاعه ولا جاي هذا أنا وح وياند رادي وحلا أنا هيان وحي سامين كران قاب كلا سامين كران هي إذا وحيل سهران شغلة أي ما أردت قدالك ريح كران وحي حوق تلاكو سين كران إن الحساب تمو خلاداتك مشكلة حجرة أيو إكور تقان لأيا وحيل سهران مكتع لكن إنا إنت كسو بحان قل مذوك هل كان يمادان عاسم دي حيث كولان باريستان دادكي وحوان لبدو هدين هيا أنا وحو أركا ودبكي كسي شدها يان باسين كسي شبا يان ماهاني أيوان وح نفتو دو حمكي هنا يان وهاد دادكو وسي أركا يان adii guriga markii qof dab la soo aado qofkii wuu u jeedaayo inuu maartay waxa ku wahaayo markii bulshada galmudug wuu u jeedaa kuwa inay dab ku qabanayaan wixii yarka ay haysteen ayaguna naftooda weeli maayaan oo hada sidaan si wax lagu helo maahan marka aniga uma arko wax haa yaraate fursadaha oo halkaas ka soo baxaya waa ahayn khasaare deegaanka inay jirto hay'adii isla xisaabtanka sameyn lahayd oo baarlamaanka ahayd xildhibaanaha shaqada laga joojiyey dhawaan mushaharka la yiri ma laydin siinaya arrintaasay dadkii qaarkood cuskanaya waxay leeyihiin hay-addii la rabay inay isla xisaabtan samayso xukuumaddii ay wasiiradii ama u yeertay ama madaxweynaha u yeerto la xisaabtanto la yihahda halkan baa naga qaldan halkan baa saxiid u baahan oo wax saxaysay ayadii baa waxay gashay jeebko aan dhaqdhaqaaqa samayn karin ma ahtooyada haysataa aragtidaasna ku muuqataa wallaahi wax badan oo khaldan waa jiraan sida haddaba aan bilow hore u sheegnay dastuurka iyo Soomaali xeerka ay dhigatay badanaa ma ixtiraamto haddana waxa weeye wixii waxba meesha ka jira marka hadda arinta ku saabsan baarlamaanka oo qaar ka mid ah laga joojiyay inay ka soo qayb galaan kala fadhiyadii waxay ila tahay in arintaasi inay ahayd hab ka fiican in loo maro oo sida hadda loo maray aysan qaab hadda aan dhigi karno wada sax oo dastuuriyaha loo maray oo qaabkaasa ayaa mataqaanaa ay arrintu sax ku tahay ma jirto waxaan u jeedaa inay khaladaad la galayo xagga dastuurka laga galayo iyo shaqada galmudug inay tahay haase ahaatee waxaa laba ayada laftigeeda baa waxaa lagu dhex sixi karaa hay-adaha laftigooda baarlamaanku shan doqofood oo laga joojiyey ma ahan shaqada qaar badan oo kooramkii ka badan ayaa jooga waxaa iyagaa go-aan qaadan kara oo wixii khaladaad sixi kara oo dee dadkii matalaan madaxtooyada laftigeeda hadday xadgudub samaynayso waxaa la rabaa dee annaga dadkan dooranay oo noo matalaya madaxtooyada in la xisaabtamaan waa baarlamaanka ayaga laftigooda inay baarlamaanku ay madaxtooyada laftigeeda haddii ay cadaadis ku hayso cadaadiskaas sida loogu qaadan lahaa inay ka wada xaajoodaan ilaa wixii furay leeyihiin dadkaas meeshaas la geeyey ayaa waxay yihiin furayaashii shaqada dadka eed iyo ammaanba u keeni lahaa waay bulshada marka laftigeeda ma dhahayna bulshadu ha iska aamsanaato khaladaadka ha iska qaadato laakiin bulshadu waxay xaq u leedahay wixii markaa khaldan oo dastuurka lagu xadgudbay ama shaqa laga gaabshay inay ka hadasho hadda galmudug markaad fiirisid amniga kale wax badan ayaa gaabiska ah arrintan doorashada oo hadda ay la wadaagto dalka dhan la wadaagto wax badan baa waxaan hadda sheegayna waa cabasho iyo qaabo badan runtii aan sax ahayn marka arrimahaasoo dhan waxay tahay in siday tahay loo wajahay in wix dhammaan la yidhaaha salka laga jaraaya xal ma keenayso ugu dambeyntii si guud tala soo jeedintaada arrintan galmudug oo hadda soo cusboonaatay iyo hawshan doorashada dee dad badan ay ka niyad jabsan yihiin marka la fiiriyo habka ay ku socoto marka la fiiriyo waqtiga ay qaadatay ugu dambeyntii tala soo jeedintaada walaa horta galmudug ku hormarayaa arrinta galmudug horta galmudug hay-ada ay leedahay waa maamul runtii dhib badan soo maray khilaaf badan soo ragaadiyey 2020kii si fiican cagahiis u istaagay shaqaynaya canshuur qaadaya madax leh door fiican ka qaata siyaasadda wuxuu leeyahay wax ku darid maahane iyo saxidde ma lahan in intii jirtay laga dhigo inay waxba jirin waa meeshii dad caadi oo shaqsiyaadihi ay yiraahdaan annaga wixii gacanteena ku badbaadinayna taa marka waxaan soo jeedin lahaa shacabka reer galmudugna talaan siinaya oo talaan usoo jeedinaya maamulka meesha joogana talaan usoo jeedinaya ragga danta leh oo rabaa inay dantooda yartaa shacabka ula dhex dhuuntaan talaan siinaya shacabka reer galmudug waxaan leeyahay shacbiyow waxaa horta meeshan soomaaliya qaran ayay samaystay qarankeena wuxuu noqday federaal qolo walbana meel ayay degan tahay meeshaa degantihiin haddii maamulku gaabis uu noqdo amaba meesha ka baxo waxaad tihiin agoon baa noqonaysaan marka inaan laydin agoontayn oo maamulaan layna dhigin ayaanu
إني سو شيء دنيا وأذكر فكرتان مستقبل كينا إنه سهلا وصعود وين ويح مركها شرع قليل يو ده حقبة الأولى يا مملكة أسرع أديك لو لوح صار إنه مضى وشقيه والدليل كرا والجهل كرا والتوسين كرا سي توصى يسي إن دايركتيف تاس شعب كان ليه مملكة مش شجوع تي مملكة حلوة الدنيا أخروا أما أنا ده والله سكول حبطة مايا ويح شرع بلان قاعدين oo loo dhaariyay oo markii hore ay tartamayeen idaacadaha ka sheegeen oo mad soo bandhigeen inay dib u fiiriyaan oo dadka adeegii laga rabay ay fuliyaan wax badan ayaa dhalin la jiraan oo amni uu horeeyo iyo doorashadan oo ayadana runtii wax badan dulmi ka iman karaan hadii aan la hagaajin oo cadaalad in laga sameeyo ay muhiim tahay cadaaladu wax ku dhimeeyso qofka kalena wax u dhimeeyso wanaag bay ku keenaysaa taasna waa maamulkan la yahay oo shaqo fiican qabto kooxdan hadda la baxday badbaadada madasha badbaadada xilligan waxa la yiraahdo madal iyo ururo iyo hoggaami kooxeedyo iyo maleeshiyaad waa la soo dhaafay maanta waxay taagan tahay maamul iyo xisaab haddaad rabtaan inaad wax challenge kareysaan walaalayaal oo xisbiya furta si nidaam ah oo hadda dalku ogol yahay la imaada laakiin ururadan iyo jamaadahan iyo madalahani wax hadda markaan shaqaynaya maahan marka waxaan dhihilaa ka jooga carada iyo mataqaanaa waxyaabaha aad dareemaysaana iyaysan mustaqbalkana shaatigiina dhaawicin gudahaanad daawadeen intaas waxaa ku dhahay barnaamijka xogsido oo uu namarti noogu ahaa burhaan warsame cigaal oo ah murashax u taagan ka mid noqoshada baarlamaanka 12aad ee soomaaliya sidoo kalena ah xogayaha guud ee xisbiga j v b oo ka mid ah xisbiyada ka jira dalka waxaan wax ka weydiinaynay islamarkaana aan kooxo guraysanaynay arrinta la xiriirta cabashada soo cusboonaatay ee doorashada golaha shacabka soomaaliya iyo aragtidiisa ku aadan madasha looga dhawaaqay muqdisho ee la magacbaxday madasha badbaadada galmudug waxaa barnaamijka farsameynayay cabdicasiis maxamed shiilan cawli waa idin socodsiinayay nabadgelyo